وحكي ورقتين قد جيد حد حاد انت اسد الحسبي يما نحوينها قوانا قوامين سو صار اللي هي طبعا في بشي لبيه طبنات قوان كان اسنا كورقتين سد حد الحسبي بو يقبله لو ذا حسبي وهي يقبلين وقشي مدحوينه في دي وحانا يسوي مادين كلن كي كواد كلن كا كواد مدحوينها يلا بدو قدومي عايس لغاتين وحا مدحوينه عطضي إلا سيو أفضتن يسد دي ساحد وحانا كوضا هذا اللي سيدي لو فرين لها صدح دي قضب اي سو صارين قدي قد حد حاد انتو ee haaka wadirista komishanka hadda jooga soo celinta komishankii hore iyo muddeynta xilliga doorashada oo ka dambeeyay 2020 maanta kuwo waxaan ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore waxaan u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009kii ee haa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay saxsilaan afartan iyo siddeed saacadood kadib waanu soo nimi madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in hawlo jiray awoodo carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi waqtigu ku yaraaday waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawsha kala dirista loo soo dhameeyo hawlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo markaas maanta waxaan isugu nimid kulankii saddexaad oo bishu tahay 13 januari madaxtooyada waxaa xushkulanka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada maanta madaxweynuhu waxaan ka filaynay the progress report iyo wixii uu qabsoomay waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo taasoo macnaheedu wax yahay inuu inayaanay fulinaynin go-aamadii guddiga dhexdhexaadinta labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin waqtiga u deg deg badan ee suurtagalka ah iyagoo u turaya dalkooda inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta beesha caalamka shacbiga somalilan inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan waxa kale oo ugu dambeyn labada xisbi isla qaateen inay isugu yimaan doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirka u qaadi doonaan haddii alla yidhaahdo.